Real sida udintiin meel kasta dunida ka joogtaan maalin wanaagsan waxaan rabaa shaxdan inaan idinla wadaago shaxdan waxay ka kooban tahay events waa 10 kooxood halka koodisku uu yahay $21 marka maadaama ay jiraan ciyaara waaweyn sida Serie A iyo La Liga iyo ciyaaro kaleba marka 10kan kooxood aan ka soo xulanay marka fadlan marka shaxda ku soo gaarto daawo inaad daawad ka saacadeysaa inaad meelaha qaar as leedahay way ku fiicnaan lahayd maadaama ciyaaraha aad daawato laga yaabo meelaha qaar inaad is leedahay dib wax laga bedelo way fiican yihiin aad ka bedeli karo waxaan arkaysaan sida ugu macquulsan u soo diyaarnaa balse qadartu xaq Ilaahay ka qoran tahay marka waxaan rabaa in isla eegno waxa wada ciyaaraya Sampdoria kooxda koowaad waxay noqonaysaa Italy Serie A ama kulanka koowaad waa Sampdoria iyo Napoli maadaama labadan kooxood markii la isbabac dhigo waxa awood badan Napoli awood badan oo away ah Sampdoria iyo Napoli boqolkiiba Napoli awood badan marka sidaas awood ayaan u xushtay in Napoli ay ka badi karto dhigeeda Sampdoria marka kulankan 2 saac habeenimo caawa ayuu soo galaa Alla idmo shaxda ama kulanka labaad waa Milan iyo Roma oo big game ah oo Italy Serie A isagana ka tirsan kulanka labaad kulankani maadaama uu yahay kulan adag marka waxaan ka soo xulinayna waxaan leenahay meeshan waxay leedahay half 1 meeshan waxay leedahay half 2 giya marka waxaan leenahay kaambida labaad ama 45 daqiiqo ee dambe ee ciyaarta in aanan la iska dhali karin 3 gool 2 gool hadii la iska dhaliyo waa okay balse 3 gool hadii la iska dhaliyo ayay loos noqon kartaa marka ma muuqato inay 3 gool ciyaarta dambe ka imaan sidaan qiyaasayo ama aan qabo ama sidaan ku arkay meelo badanba marka sidaas awgeedaan u soo xushtay kulanka saddexaad waa Maritano iyo Sporting Club de Portugal waa Portugal Premier League ayaan ka soo xulay kooxdan waa kooxda iyadana ugu tunka weyn markii la fiirsho Portugal Premier League kooxdan inta badan war lama geliyo home iyo away waxay dhawr waa gooni laakiin labada dhinacba awood ay ku leedahay Champions League inay ku xasuusataan markay Tottenham la ciyaareysay marka saas ayaan u soo xulinay badi karto kooxda ama kulanka afar waa Dante United iyo Rangers Scotland Premier League iyaga naftirkooda kooxa ugu tunka weyn ku jirta marka Rangersna waxa leenahay kulankani guud ahaan way badinaysaa ayaan u soo xuleynaa inay ka badi karto kooxda maxaa dhigeeda Dante United ku qorantaa ujeedaan kulanka shanaad waa Lazio iyo Empoli Lazio inkastoo Lazio waayahan dambe aysan haysan ciyaaro fiican maxaan ku yiraahdaa macnaha kooxdooda si wanaagsan aanan u ciyaarin balse Lazio marka Empoli kama adko marka inkastoo la rajeynayo caawa in Lazio badi karto balse anaga waxaan leenahay Lazio Braga ama badis maadaama 10 kooxood aan soo xulanay kulanka kale wuxuu noqonayaa Spurs Calcio iyo Lecce kooxan qorantahay Lecce iyo kooxdan waxaan leenahay Spurs Calcio home ah iyo Lecce oo away ah oo Italy Serie A marka Lecce waxaan leenahay Braga ama badis marka haddii adiga aaminsantahay inay kala badi karaan 1.4 ayaa saaran sida ujeedaan haddii aaminsantahay inay Braga ku dhamaan kartaan sidaas ayaa hadda ku saaray haddii aaminsantahay inay Spurs Calcio Braga ama ay geli kartaan badis 4-3 senti saaran marka intaas aan soo xushtay waxaan waa ciyaar UD Almeria iyo Real Sociedad sidoo kale Real Sociedad away ah Real Sociedad da xasuustaan ama Spanish Liga ama kala sareynta horyaalkan La Liga kaalmaha ugu horeeya ku jirtaaba marka UD Almeria ayadan waxaan leenahay Real Sociedad waxaan leenahay Braga badis waxaan waa ciyaar xal u arkayseen Real Madrid oo kooxa ugu tanka weyn ku qayb ka ah iyada iyo maxaan ku yiraahdaa Barcelona isku dhibcay ahayn 8 dhibcay wada lahaayeen xalna waa laga badiyay waa aragteen waxaan waa ciyaar marka adoo isdheeyay Real badinayso ama Real awood badan oo isdheeyay laga badinaa waxaan waa nasiibka aan ku sabarno kooxda kale waa Sevilla iyo Cateva kulankan wallahi horta waa iska adag yahay oo markii la fiirsho laakiin ana waxaan ka soo qaadanaynaa
وانا isbitaal lacag badan ay saareen I don't know sababta u saareen Sevilla iyo Getafe waxaan leenahay laba gool ka imaan Sevilla bal half cambio hore dhahda hataa gool hal gool imaana waxa saaran 58 senti asar waa lacag badan marka anaga laba half ka soo qaadanay inay iska dhali karaan laba gool oo kaliya Rayo Vallecano iyadana iyo Real Betis waxaan leenahay Rayo Vallecano oo Spanish League iyadana qayb ka caawa maghribtii ay soo galaysaa 12 saac iyo rubi بعد المغرب marka Rayo Vallecano waxaan leenahay Braga ama Betis aan leenahay kooxda ugu dambaysa waa ciyaarta labada sugayo Spain La Liga caawa soo gali doonta 5 saac 11ka marka tanna waxaan leenahay Atletico Madrid iyo Barca Atletico Madrid waa kooxda dhanka daafacashada aad ugu wanaagsan Barcelona ciyaarteeda waa iska taqaana waa tiki-taka waxa la yiraahdaa ciyaarta marka wax walba suurtagal Atletico Madrid lagama hoos dusi karo inta badan because daafacooda aad u fiican marka Barcelona waxa leenahay Braga ama Betis ayaa leenahay marka guud ahaan shaxda halkaas aan ku soo afmeerayna shaxda marka waa tana koodka fadlan daawo waxyaabaha leedahay inay ku bedel ku fiican ka bedel aad ba u maasantiin guuleysta